قدوميها كوميشي كحقورسان كقرق سومالان مدن محمد بارود علي ايا توبر وفري شقالها كهول قلا حرونتا دحي ايا قبال لدا اي كوميشي كحقورسان كقرق سومالان توبر كان ايا كوساب سنا كورو قادد او قونتا شقالها ايا ديارين توربحي ندا اللحلي لها هرمها حقورسان كا ايا كرمير لدا اي قلان انتبادن قدو دا كوميشي كحقورسان كقرق سومالان اي وهليان شقالها سي كان او سعندونا مدلب عيشا ايا واحك قيب قادن ايا خبروكو تخصي ارمها حقورسان كانا توبر كان كعاونايي كوميشنكاسي هيئه يونسوم ee qaramada midoobay goran waxa halkaasii ka hadashay mas'uul ku hadlaysay hay'adda UNSOM oo sheegtay inay soo dhaweeyneyso toobarkan kor lagu qaadayo aqoonta shaqaalaha office. I would like to thank the Somaliland National Human Rights Commission for entrusting us with this task of offering the human rights training. stay in ay komishinka ay kala shaqeeyaan arrimaha xuquuqda aadamaha maxamed baarud ali gudoomiyaha komishinka xuquulisaanka qaranka somaliland ayaa isaguna halkaas ka hadlay waxaana u furay toobarkaasi socon doona muddo labada cisha waxaan u mahadnaqayaan ugu qolada unsoo oo intii mudaba in kala shaqeeyayse arrimaha human rights-ka oo in badan la soo shaqeeyay waxa laga yaabo horta barnaamijka dhawaan wuxuu ku soconayaa af ingiriisi marka idin ka isgaranaya hadii ay jiraan dad ku wanaagsan ingiriisiga haysta faristan cidii kale ee kaga liidata luqada ingiriiska laakiin se hadii aan la yiraahdo electronic baynu ku heli doonaa training code waynu heli doonaa isagoo electronic marka dambe aan baa weyn tarjumi doonaa inaguna amba cidii u baahan in laga caawiyo waynu ka caawin doonaa hadii aan la yiraahdo marka kulaadeen dib u dhacnay waynu bilaabanaynaa soo dhawaa.